wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maxbuus isku dhex dilay xabsiga dhexdiisa magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyeena Khadar Kaafi Muuse Cali ayaa warbixinta warkan inoo haya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in mid ka mid a maxaabiista ku xidhxidhan saldhigyada magaalada Berbera uu isku dhex deldelay saldhig booliisi oo ku yaalla gudaha magaalada Berbera, taasi ay beddel uga dhigeen in maxbuuskan isdeldelay uu ahaa mid maskaxda ka jiran ambaba caafimaadkiisuna taamahayn. Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda Soomaaliland, ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta. Maxbuus oo xidhan buu socdaa xanuunsanaya, arrimo caafimaad bay ahayd ninkaasi, baaritaankana waa socdaa. Ninkaasi nin xanuunsanaya buu ahaa, isolati weliba gaar looga saaray, xanuunna qabay.